السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maanta muuqaalkeena waxaan uga hadlaynaa dalka Jarmalka, wax soo saarka loogu daba dhacay iyo warshadaha aadka u fara badan. Ku soo dhawaada muuqaalkeena. Jarmalka waa wadan u dhisan dhinaca federaalka, waxa uuna dhacaa bartamaha qaaradda Yurub. Waxa uuna ka kooban yahay 16 gobol, waxaana magaalo madax ama caasimad u ah magaalada Berlin. Waxaa looga hadlaa luqadda af-Jarmalka, madaxweynahoodana waa Frank-Walter Steinmeier. Badka dhulka Jarmalka waxa uu gaarayaa 357,021 kiiloomitir². Dadka ku nool Jarmalka celcelis ahaan waxay gaarayaan 81,505,856. Dhaqaalahooduna waa 3.685 trilyan. Lacagta laga isticmaalana waa euro, sababtoo ah waxay ka tirsan tahay Midowga Yurub. Midowga Yurub dhammaantiis waxay isticmaalaan lacagta yuuraha. Lambarkooduna waa +49. Wadanka Jarmalka markii hore waa uu kala qaybsanaa, balse wixii ka dambeeyay 1871 waa uu midoobay. Haddana dagaalkii labaad ayaa uu kala firdhiyay maxaa yeelay waxaa looga guuleystay hoggaankoodii Hitler ahaa. Dadna waxay raaceen Hitler, dadna waxay dhaheen asiga ayaa dadkii dhammaan ugu diray, markaasi ma raacayno. 1949 ilaa 1995 ayay mar kale midoobeen. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay wadanka ugu dhaqaalaha badan Midowga Yurub. Waxa uuna dhoofiyaa matoorka si aad u weyn, waxaana deris la ah dhanka waqooyi Denmark iyo dhanka koonfurna Jamhuuriyadda Czech iyo Poland, dhanka koonfurna Australia iyo Switzerland. Koonfur galbeedna waxaa ka xiga Faransa iyo Luxembourg. Waqooyi barina waxaa ka xiga Belgium iyo Holland ayaa ka xiga. Dhammaantiin muuqaalkan haddii aad nii cajab geliyay, subscribe saara si uu nii soo gaaro wax kasta soo gelino. Bye.